magaalada caynaba ayaa si weyn looga soo horjeestay babaaqii mudaharaadka ee xisbiyada mucaaradku soo jeediyeen, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa madaxda maamulka gobolka sareer kuwa degmada caynaba. Kulmiye wuxuu ka faa'iiday waxqabad ballaaran, buu ka faa'iiday codkii uu siiyey, kumu qasaarin ee uu ka helay qoladan xisbiyada mucaaradka. Waxaan u sheegaynaa in aanan xabad iyo xarig iyo shiid iyo soobax midna aana ku taageerinay. Haddii codkayga naga doonayaan si sharaf leh oo karaamo leh oo barya leh baryo inay nooga baryaan, laakiin xabad isu dhiga midna ka yeelinayno. Maamulkiina oo isku duuban iyo dhammaantu inagu isku duuban aan ka shaqeyno nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Waxaanu kaloo ugu baaqayaa dhammaan gobolka saraab inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaan kaloo ugu baaqayaa kaawankayga barkacyaasha oo furtu kusoo yargudnayd, kaawankayga barkacyaasha oo furtu kusoo gudnayd. Waxaan leeyahay hala ilaaliyo nabadgelyada. Qodobka labaad wixii gobolkani waa gobol xukuumadda iyo qaranka taageersan oo aan ku kala qaybsanayn oo aan dhibaato kale iyo wax kale toona aan lahay. Wey gobolkan waa gobol dadkiisu xukuumadda iyo waxqabadkeeda ku taageersan. Maamul dad meelo kale u jeedo ama wax kale niyadda kaga jiraana ma nihin. Sidaasaanu kulli anagu dee odayaasha iyo gobolka aanu kaga warrannaa. Reer gobol saraareedow waxaynaa dhaqan inoo ahaan jirin bannaanbax, saxaafad iyo xumaan bannaanka looga soo baxo. Waa iska wacyigelin, aan iska ilaalino, aan iska ilaalino bannaanbaxa gaarka iyo kacaanka gobolkeenna. Madaxweynaha usoo jeeda usoo madaxweynaha usoo jiidaya nabadgelyo xumadana keenaya, aan iska ilaalino. Aan aad iyo aad leeyahay, waxaan leenahay gobolka saraar mar haddii wasaaradda arrimaha gudi joojisay mudaharaadka, waa inaynu joojinta taageerno, inagana aan mudaharaad inaga soo dhex bixin. Dee mudaharaadkana marka ogolaanshaha sharciga la siiyo ay sugaan ciddii doonaysa. Maantana waa taasoo farxad iyo wanaag iyo barwaaqo meel walba dhinac walba laga soo sheegay. Nabadgelya lagu wada joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay loogu mahadnaqo nimcada. Waxaasin waxaanu tacabkeennu galay kaasun buu ahaa. Maanta aynu midhiisi guranayno, waynu ku tacabnay tacabkeennii. Hala ilaaliyo allaale wax ay samayn karaan uma jirta. Qaba caynabana looga mudaharaadi maayo, dhagaxaan looga tuuri maayo, xabadna la isugu dhigi maayo, ka dhici mayso. Hadday kusoo hadday taa waddankana umaleynmayo inay ka dhacayso. Waa ciid maanta waxa ay haysato iyo nabadgelyada ay haysato doonaysa inay dhib iyo xabad ku bedelataa dalka ma jirto. Sidaa awgeed waxaa laga hadlayaa qodobka ajadaha koox wey waa nabadgelyada unbuu ku kooban yahay. Waayeelka cuqaasha ka hadli doonto, waayeelka ka hadli doona. Waxay ku yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu qabanno shir aanu ku badbaadinayno mudaharaad aanu ku badbaadinayno Somaliland. Arrin la yaab labay noqotay, yaa laga badbaadinayaaba su-aashu, yacniga su-aashu waxay noqotay Somaliland yaa laga badbaadinaya? Mucul dabadda kaga soo duulay ba xukuumaddan dooranay ee aqlabeedda lagu coday miyaanay ahayn taay leeyihiin? Waa laga badbaadinayaa. Waxa weeye fidmadu waa hurdaabaa la yidhi, nacad baa ku dhacda kuwa tuusiya. Buliiska shaqadiisu waxaa la dagaalankooda nabadgelyada la dagaalankeeday ka mid tahay. Waxaad ogtihiin ma kuu sheegaaba iga tahay. Waxaan idin leeyahay buliisku waa qabanayaa ku gacan siiya ciddii sharciga dubinaysa ama nabadgelyada wax u dhibaysa. Buliisku shaqada uu abuuran yahay waa kaa. Haddii laakiin dee la yidhaahdo nabadgelyo daraha la abuuro, caruurtii iyo dumarkii iyo maatadii iyo bulshada inteedii kale khalkhalo la geliyo, dee nabadda aynu ku fadhinaa waxay noqonaysaa halbacaad walisay. Waxa aynu 30 sano soo tabcaynay nabadda aynu wadnay ee masaajidka lagu tegayo runtii bilaagaad ee lagu tegayo qofkaasi habeenkii sada baxay labada habeenimo iska socon loo dhexa gaalka imaanay. Haddii nabadgelyo dara dhacdo, dee ciidan cid u socon mayso. Qof walba qofka ku xigo muddo u arkay cali u arkaya bilaayo in aynoo dhowe iyo inaan dee u yaboqsanine aynu nabadeyna ilaashano. Waxaynu ku siinaynaa nidaamka sharciga ah ee dee aynu dhiganay aynu ku heshiinay. Waxaan ahayn haddii xoog waxa lagu helayo daraga ugu xoog waaweyn oo fadhiisan lahaa dee kuraasadee.